بسم الله الرحمن الرحيم. maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii 2019 2019-ka waxaa dhacay qarax aad moodo inuu yahay halaatidii sanadkii hore. intii ayaamahan dhacaysay oo kii gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro dadka maanta aad ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka afgooyey dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intii dhibaata ha u naxariisto, ummadoodiina Ilaahay ha ka sabir siiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga sabir siiyo inta dhaawacaana. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed, gurmato oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay usoo jeediya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aad iyo aad u foolxun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa oo mashaakil, Ilaahay ha naga najeeyo. Kuwa ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii maaragtay eheladooda ahaana Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. In la gurmado Soomaaliya, ha laysu gurmado dadka, ha loo gurmado kii dhiig bixin lahaa, kii dhaqaale bixin lahaa, iyo in adduunka loogu qaylo dhaamiyo sidii daawo iyo dhakhaatiir loo heli lahaa, ama dadka liita meelo muhiim, meelo maaragtay munaasiba loo geyn lahaa. Wax kaloo maanta la sheegaya waa iska yaryihiin. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada Muqdisho waxay noqotay bohol maalin walba dadku leedo. War dadku kuwa maaragtay wax qarxinayana waxaa leeyahay ummadiina waa arxama, kuwa la qarxinayana dee Ilaahay ka najeeye. Ha ula digtoonaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.